wararka kale ee aan idin haynana ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u tafaxaytay hawlgal ballaaran oo lagu sugayo amniga isla markaana lagu hortagayo cid kasta oo wax u dhimaysa amaanka iyo shuruucda dalka ciidan tir badan oo ka tirsan hawlgalka booliska ayaa waxa ay soo bandhigeen awoodooda iyo cududda ay hawlgalkaasi ku qaadayaan iyadoo ciidanka hortiisa warbaahinta ay kala hadleen taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo Guute Cabdullaahi Fadal Iimaan oo dadweynaha u soo jeediyay in ay gacan siiyaan ciidanka booliska si kasta oo ay tallaabooyinka amni darrada wax uga qabanayaan iyo goob kasta oo ay ka qabanayaanba waxaanu ciidanka kula dardaarmay in hawlgalkaasi ay si wanaagsan oo sharaf leh u soo dhameystiraan waxa weeyaan maaha wax saay ma jiraan waxa weeye dabcan waa hawlaha qaranka iyo bulshada reer Soomaaliland aan ugu ognahay ee aan u hayno waana arrimo caadanaya in aanu hawlgallada mararka qaarkood xoojino waxa weeye hadday tahay dhalinyaradii hadday tahay cid kasoo nabadgelyada khalkhal gelinaysa hadday tahay gaadiid waxa jira u qaadi doono afhayeenka ciidanka booliisku oo had iyo jeer u badan baabuurta dukaanka qaarkood oo lamarada laga furo habeenkii hadday tahay dad u baxa daafaca magaalada u baxa oo kuwaasoo ciidanka booliiskiisu ku hayo iyagana tallaabo sharciya laga qaadi doono maaha halkan oo qura ciidanka booliisku dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku amri yihiin inay adkeeyaan ammaanka oo ay kor u qaadaan waana hawlahayga caadiga ahaa waxaanan bulshada reer Soomaaliland aan halkan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ciidanka booliiska ugu soo jeedaan oo la shaqeeyaan waxaan leeyahay anoo aad iyo aad ayaan maanaya aanu idinkuna kalsoonahay in sidii horeba uga shaqeyn jirteen ciidanka booliiska aa u garab taagnaataan iyo hay-adaha kale ammaankaba oo la shaqeysaan ciidanka booliiskana waxaan ku amrayaa inay shacabkooda u dhaga nuglaadaan oo wax kasta oo ay u soo sheegaan oona dhagalsan ee ay samarkaaba si degdeg ah uga jawaabaan ayaan farayaa dhammaan ciidamadaha booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca kalena afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliland gaashaanle sare Faisal Xiis ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey hawlgalka ciidanka ammaanka iyo dhinacyada ay wax ka qabanayaan ee tallaabooyinkoodu ay ku jiraysan yihiin intii ciidanku aanay ruqaansanin shacabiga Soomaaliland taliyaha ciidanka booliisku aad iyo aad buu ammaanay ammaantaana way mudan yihiin waxaanu isla leenahay shacabiga waxaad niyadda gelisaan muhiim waxaa waaye inaad ugu kalsoonataan oo ciidanka booliiska aad kalsooni buuxda siisaan si uu xiriirkeenna booliiska iyo dadweynaha soo aad u sii adkaado waana ogtihiin dhowaan taliyaha ciidanka booliisku dhawaan wuxuu ka furay saldhigada dhammaan saldhigada badankooda wuxuu ka furay xarumo loo furay sidii loogu adkeyn lahaa booliiska iyo dadweynaha ay had iyo jeer ula xiriir lahayen sidaa u sheegayna dhammaan dadweynaha waxaa laga doonayaa qof kastoo wax arka ama fildibeed lacay arka inuu ciidanka booliiska ee ugu dhow inuu usoo sheego ciidanka booliiskana taliyaha ciidanka booliiska ayaa amray ayaa amar adag ku bixiyey in dadweynuhu wixii ay soo sheegaan markiiba si degdeg ah looga hawlgalo intaa waxaa loo dheer dhammaan gaadiilleyda hadday noqoto kuwa yareed ama kuwa waaweynba wixii bilaa nambara ee bilaa nambara waa la qabanayaa wixii nabadgelyada halisku ah ee habeenkii siqa dhexe iska wareegaya waa la qabanayaa sida fijisto kale waa aragtin meel kastaba dadkii waa la aad iyo aad uga cabanaya waxaan leenahay dhammaan darawaliinta waa inay uga hoggaansanaadaan habsami socodka shuruucda gaadiidka waxaana la farayaa inay awaamiir qaataan oo ay si cadiyan la socdaan